galab anoo gurigayga jooga waxa ii yimid wiilasha aan u dhalay maxamed siyaad mid ka mid ah wuxuu yihi aabbaa ku raba aniga iyo taliyahana weligeen meel gaar ah isuma arag anigana laba xidig la cusubaan ahay markaasaa labada xidig qaatay markaas aan febraayo baxaynaan labada xidig qaatay ragga kalena waa iga horreeyeen oo kaftankaybas weeyeenba marka intuu ugu ballamay markaas wuri bar laura bar laura wasaaraddii hore waxbarashada ku dhegan yaha laamigu saaray baqaayad yar waaye guri yar weli sidiisa u yaalla waa mara markaan baabuurkaygaan qaadanay meeshaan tagnay meeshaan fariisanay asagoo keligiis baabuurka wata noo yimid dhar cad wata wiilkiisa wuri iska bax waa israacana markii igu horreysay oo nin taliya ah ama kuwa ka hooseeya saraakiisha aa baabuur la raaco ma dhicin annaga dhexdanada ma ahane saa u soconay tribuunkaa tagnay maxaa cabaysaa coca cola waa cabo wuxuu yihi meeshan isagana kafeegiisu dalbaday wuxuu yihi waa ogahay inaad niyad xun tahay waa ogahay in muxuu ahaa dallacaadii marka oran ay wax kugu dhaceen waa ogahay haddana inaad wax tirsanaysa dana wax kaa tabanayso waddankan siduu ku jira ma ku socon karo isbedelaa dhacaaya adna hargeysaad bedel u tahay ku talagal arintaas intaas keliya wax kale ma dhihin kadib hargeysa u noqotay hargeysaan aaday bisha lixda octoobar meeshaan tagay octoobara waxaa kuu soo dhacay taarkii u horreeyay octoobara ee waxaa ii soo dhacay annagoo standby ku jirna cabdirashiid arintiisa ugu jirna de annagu saraakiisha soo dhaweynaysa baan ka mid ahayn airborkan ugu harray meeshaan joognay subaxuu baxayaan sagootinay laba diyaaradoodo laba miiga laba wiil dhallinyaro ay wataan aan ku daray anaa taliyihii ciidanka oo saldhiga raxaan ay ahayd raxanta diyaaradaha la dhihi jiray raxanta diyaarad toddobaad ee diyaaradaha ee hargeysa xamar uu soo aaday fasaxu soo qaatay xamar uu soo aaday allah udhaari saxiid jaama xasan ee laba xidig loo haasnaa anaa ku sima ah marka cabdirashiid markii diyaaradiisa baxaysay diyaarad boliis ahaa waday laba diyaaradood aan ku soo daray oo miig ah inay sagootiyaan diyaaradda diyaaradda waa ka dheeraysaaye markuu kacay kadib ay ka daba kaceen marka raadaarka isu geynayay markuu diyaaraddiisa degaysay iyaduna airborka dul mareen waa soo noqdeen waa soo degeen iyadoo labada duuliye soo degay iyo aniga dhexdiisa airborka dhexdiisa laamiga ku sheekaysanaynaa waxaa naloo sheegay in la dilay cabdirashiid kadibna taaraa noo soo dhacay waxaa la yidhi standby hala galo heegan hala galo taliyihii qeybtana waa noo yaaray heegan hala galo heegankiiaan ku jiray habeenkii 12-ka 12 saac habeennimo ayaa qol aan 4 sargaal qorna 4 aan ku jiifnay qorna maaqa 8-6 ay ku jiifan saraakiisha meesha meel ciidanka loo dhisa maahan meel ayax lagala wareegay ahayd dowladda kala wareegta ayaa laysoo garaacay taar walihii ay yeeray taaraan ku hayaa yiri taarkiiaan fiiriya waa xiran yahay taararka waa la xiraa sir ahaan hadalo laysla yaqaanaa lagu furtaa buuguu leeyahay marka waa soo baxay xafiiskaygaan furtay xafiiska markaan furtay qasnaduu ku xiran yahay qasnadiiaan furay oo taliyihii hore iiga tegay geedkii baan la soo baxay waa furtay waa gartay inqilaabaa dhacay calimataan xaashiyaa ku saxeexan allah unaxariisto wuxuu leeyahay la wareeg airborka iyo airborka berbera haddii aad gaari karto